munaasabada furitaanka kalafadhiga toddobaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay oo si toos ah u furay madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed mudane Abdiaziz Hasan Maxamed Laftagareen waxaa sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka koonfur galbeed Cabdiqadir Shariif Sheekhuna maye xildhibaanada baarlamaanka kalafadhiga toddobaad u furmayay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawladda Soomaaliya wakiilo ka kala socday xafiiska siyaasadda unsom iyo amisom fanaaniin iyo marti sharaf kale ugu horeen fanaaniinta Janowkay oo ah koox ka dhisan deegaanka ayaa heeso iskugu jira dhiirigelin iyo baraarujin ku furay xafladda kuwaas oo badankooda ay kula hadlayeen baarlamaanka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya odayaal dhaqameedyo iyo mas'uuliin ka tirsan dawladda koonfur galbeed Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa si aad ay uga hadleen marxaladda xilligan dalka uu marayo iyagoona xildhibaanada ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka iyo dejinta qorshayaal lagu horumarinayo bulshada koonfur galbeed marka fadhigiisa wadaniisu shaqaale sidoo kale shaqaale madaxweynaha sama shaqaytan xukuumadda la dhisay hadda diyaarkeena si boqolkiiba boqolaysan ka saxiidan way weli shaqadii uu mudata laga markiisu shaqadiisu suugudo waa amaanay baarlamaanka waqti uu soo maray guddoonka baarlamaanka isbeddelkii uu sameeyay ilaa waqti hadalkan shaqada ay soo wadeen maanta ay halkaan ay marayso madaxweynaha doortay runtii culays badan u saarnaa dulqaadkii ay sameeyeen Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna maya gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka koonfur galbeed iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed mudane Cabdiaziz Hasan Maxamed Laftagareen ayaa si isku mid ah ula hadlay baarlamaanka koonfur galbeed iyadoona madaxweynaha maamulka koonfur galbeed mudane Cabdiaziz Hasan Maxamed Laftagareen si toos ah u furay kalafadhiga toddobaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka koonfur galbeed baarlamaankeenu wuxuu soo yeeshay oo soo maray muddadii 3 sano oo jiray lix kalfadhi ayuu soo maray maantana waxaa inoo furmaayay kalfadhigii toddobaad marka si kale loo xisaabana sida ku xusan sharciga dastuurka iyo xeeroosaadkaba mar haddii la yidhi baarlamaanku wuxuu yeelanahay sanadkiiba 2 kalfadhi maantana aan guda galnay kalfadhigeena toddobaad uu inoo bilow yahay waxa xiga ee noo dambeeya inuu yahay sidaan aan arki karno waa kalfadhigii 8aad insha Allah asagana xilligiisa marka la gaaro noo furmi doono keeko furgalbeed meel walba ay joogaan kuwa hadan ka taxsiinay iyo kuwa baadiyaha jooga kulligood waxay qaban dareen faada oo mid walba mid kale ka daran tahay oo ay koob ka tahay amniga dhaqaalaha horumarka bulshada intaba waxa ay ka sugayaan oo mas'uulka ka oo ka turjumaayay arrinta waayay sidii ay sheegeen fanaaniintii inta jooga isbaqtayshinkii iyo wixii zaadka ahaa lagu tilmaamay oo laga rabay adaa laga dhahay ilaahay idankiisa sida cadnimo iyo saacii doorateen aniga oo ku shaqaynayo golaha wakiilada maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ee maanta u furmay kalafadhiga toddobaad ayaa waxaa shaqada ugu horreysay ee hortaala ay tahay ansaxinta iyo meelmarinta wasiirada cusub ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiaziz Hasan Maxamed Laftagareen siraajisay warbaahinta qaranka Soomaaliya.